kadib markii hay'adda shaqaalaha dawladdu si rasmi ah u soo gabagabeysay tirintii shaqaalaha dawladda halkaas oo lagu kala saarayay tiro badan oo lagu diiwaangelinayay mushahar bixinta. Haddaba dadaalka hay'adda shaqaalaha dawladdu sameysay kadib waxaa gobollada kala duwan ee dalka ka bilaabmay tartamo kaalmo shaqo, halkaas oo dhalinyaradu dalku si siman ugu tartamayeen 50 kaalmo shaqo gobol walba. Sidaasi 250 kaalmo shaqo lagu soo xulay 5 gobol oo ka mid ah dalka. Kadib waxaa maanta si hub looga bilaabay tartanka kaalmaha shaqo ee gobolka Maroodi Jeec caasimadda Hargeysa. Subaxnimadii hore ee saaka ayay dhalinyaro tiro badan oo aqoonyahan ah ka soo xaadireen madasha macadka hay'adda shaqaalaha dawladda oo loogu asteegay inay ka dhacdo tartankaasi. Waxaana xusid mudan in indhahaagu qabanayeen gabdho aqoonyahan ah oo si rajo leh iyo himilo badan ka muuqato uga qayb qaadanaya tartamada loo gelayo kaalmaha shaqo ee dalka, iyagoo ilaa iminka ay dalka ku guuleysteen 57 gabdhood oo iyadoo hay'adda shaqaalaha dawladdu fulinayso amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaraarkii ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliland, kaasi oo furaya in koota gaara loogu xidho hablaha xilliyada lagu guda jiro tartanka shaqo, iyadoo iminka ay ku guuleysan doonaan 15 gabdhood oo ugu sarreeya dhinaca gabdhaha. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle oo madashaasi ka hadlay ayaa ku hambalyeeyay fursadda wanaagsan ee ay dalkooda ka heleen, halkaasi oo dalku maanta uu ka nastay wax waliba oo shaqo loogu heli karo. Gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Goorreyn dhammaantiin nasiib wanaagsan in walba oo imtixaanka soo xareysatay oo halkan u soo fadhiisatay inay tartan maanta ka qayb qaadato, dhammaantiin goorreyn waad guuleysateen. Waxaad ku guuleysateen waxbarasho wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala idin soo sakhiray, in caafimaad iyo wanaag aad saaka ku soo toosteen, inaad noqotay tirada u ansaxday inay imtixaanka saaka fadhiisato, inaad hesheen dal imtixaamo iyo tartan iyo nidaam ka socda inaad ku soo dalkaada yeelataan. Dhammaantiin marka hore waynu guuleysanay, hambalyo. Marka labaad, saaka waxaan bilaabi doonaa daqiiqada kadib imtixaankii loo gelayay 50 kaalmo shaqo ee aynu u tirtamaynay. Imtixaankan marka uu socdo, 15 gabdhood baa guuleysan doona iyo 30 wiil oo si kootaan idinku kala xidhnay, annagoo ka jawaabina baaqiga xukuumadda ee siinta kootooyin gaar ah hablaha si aanay rag isku ciriiriyin. imtixaankaasi dhowaan inoo bilaabmi doona. Dhammaantii waxaan idin rajaynayaa guul iyo calaf wanaagsan. Inta guuleysanaysa iyo inta isku day wanaagsan ku guuleysanaysaba, inama dhacaysa waa in guuleysata iyo in runtii aragta meelaha ay ku yar jilicsayna u baahayna kor uga qaadan. imtixaamadii kala duwan ee shaqaalaha dawladdu qaadaysay, dad baa marka koowaad isku daya weeye farsamooyinka iyo imtixaamada iyo sida loo qaado barta, mar labaad diyaar garooba, imtixaamo labaad oon qaadnay ku guuleysta. tiro badana waxay jirtay sanadihii hore imtixaamo isku dayay oo markii labaad imtixaamada qaadnay ku guuleystay, iyagoo fahmay meesha uu qof ahaan ama ku hooseeya ama u baahan inuu dhiso, iyo guud ahaanba nidaamka tartamada iyo imtixaamada iyo diyaar garowga. Inbada waxaad soo gelayseen tartanka waxbarashada, maanta waxaa ku jirtaan tartanka shaqo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku hambalyeynayaa, sidoo kale calaf wanaagsan idinku rajaynayaa. Nidaamkan aynu wadno ee dahrognaanta iyo maamul wanaagga iyo maamul daadejinta waxaa nagu talagalnay sidaas oo kale gobolladii kala duwanaa hablo iyo wiilal la mid ah ugu soo tartameen, in bay noo soo guuleysatay, idinkuna saakada calafka u yeelatay inaad tartanka gashaan. Ilaahay waxa idinka rajaynaya dhammaantiin calaf wanaagsan iyo nasiib furan, waa dhiirigelin iyo nasiib wanaagsan inaad mar tartanto. haddaad guuleysato waa khayr, haddaad markaa koowaad guuleysan wada rajo iyo diyaar garow iyo kasii qaadun himilo wanaagsan oo inaad guusha haddana mar labaad xasnato ood hesho waad helaysaa insha allahu tacaala. Sanadkii 2018 baamkeena noo dhammaanaya, inta iminka guuleysata maaha inta kale iyar kadib waxaa la qaadi doonaa ina dadaalkii tartankii barnaamijkii shaqo qaran oo isagana tiro badan oo dada 1500 qof baa gelaya, 1000 raga iyo 500 gabdhaha. haddii tartankaad ku guuleysatid waxaa rajaynayaa 500 gabdhood haddana aad ka mid noqoto, haddii haddana calafku noqon waayo haddana mar saddexaad 2019 markuu inoo furmo haddana imtixaamadan oo kale mar kale furmaya. rajo wanaagsan buu qof walbaba dalkiisa ku dhexinaya, iyo shaqooyin wanaagsan iyo dadaal. shaqada insha allahu tacaala aad heli doontaan waxa laga helaa sharaf iyo dadaxgal, iyo ummaddaada u shaqeyso haynteedu haddaanay badnayn haybadeeda badanna dawladdu u shaqeyso shaqaale dawladeed noqoto. dhammaantiin waa idin hambalyeynayaa, nasiib wanaagsan iyo calaf fiican baan idiin rajaynayaa. sidoo oo kale annaga oo ku kalsoon mar walba imtixaanka sidaan u qaadno iyo inaanaan idin kala aqoon, annagoo mar walba ilaalina tartanka dadka dhexdooda inuu noqdo mid nadiifa oo ku salaysan qarin keliya qabiil iyo qorshe kale iyo waxba ka hoos jirin, annagoo ku kalsoon macallimiinta aan xulano mar walba oo ah macallimiin lagu soo xulo sharaf iyo karti, iyo inay yihiin dadkii runtii
ugu wanaagsanaa dadka aan xulay inaan mar walba imtixaanada noo qaadan annagoo imtixaanada si u qaadna professional oo imtixaankaasi dib u eegna magaca qofka laga gooyo macalinku serial number buu saxay warqadu saxay ma yaqaan ugu dambeynta isku dhijiya iyadoo nidaamyadaas oo dhan aan u marna ilaalinta cadaaladda iyo nadiifta iyo daahrugnaanta haddana waxaan mar walba ku celinaa inaan aniga iyo macalimiinta qaadaya iyo cid walba ilaahay hortiisa mar labaad ka ballan qaado inay idinka dhexdiina cadaaladda ku sooraan oo imtixaanka aad galaysaa noqdo mid ka mara wax walboo kale anoo ku kalsoon inaan waxba macalimiinta qaadaysa aanay dhexdiina kala oqoon ama aanay waxba ku kala faran inay qof gaara caawiyaan haddana mar walba waxaan xujada isku kordhinaa aniga oo ka mid a iyo dhammaanba macalimiinta imtixaanka qaadayay in imtixaankaasi noqdo mid cadaalada oo nadiifa oo qalin ku salaysan oo hufan oo wax ka odhna ka dhex maqanyihiin waxaan mar labaad ilaahay hortiisa dhammaantay ka ballan qaadaynaa in uu noqdo imtixaankaanu qaadayna mid ka maran wax walboo kale oo ku salaysan oo keliya cadaalad waxaa nagu wallaahiye waxay nagu billaahiye waxay nagu tallaahiye inaan dadka qalinkooga waxaanaynu ku kala saarin cadaalad iyo sida ay u kala sarreeyaan oo keliya aan ku xulo aan hayb iyo wax kale aan ku kala saarin laakiin aan ku kala saaran siday u kala sarreeyaan oo keliya ilaahu naga barkaata xamse jaamic xuseen xamse awowo star tv hargeysa